wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa habeenkii xalay ahaa kormeer shaqo ku dhex martay gudaha dekedda magaalada Berbera halkaas oo ay ka socotay shaqada rarista xoolaha bisha carafa loo raro dalka Saudi Arabia iyo waliba markab kale ku xidhan dekedda magaalada Berbera isagoo ka socotay shaqada dejinta containeriska oo ah nooca containerada keena Soomaaliland. Wasiiradu waxa halkaas warbixin ka siiyay Ciise Cali Faarax oo ah gudoomiyaha safadooranka dekedda magaalada Berbera oo qaabilsan dejinta iyo rarista maraakiibta, waxaanu tilmaamay laamiga in shaqadoodu si fiican ay u socoto. Aynoo shaqadii gacanta ku hayna, ilaahay ma hadii shaqadu si wanaagsan bay u socotaa. Halkan ninka markab kale aan taaganahay waxa la yidhaahdaa, waxa la yidhaahdaa CMA baa la yidhaahdaa Kailas, wuxuu siday 500 oo konteynar buu siday ku dhowaad, laba habeen buu ayuu ku dhammaaday. Faaruq isna inta leeg baa 500 laga rogay in ku dhaw ayaa la saarayay oo dhamaad caawa habeen hore hadda ayaa la bilaabay xalay iyo caawa oo laba habeen iyo laba maalmo ayuu ku dhamaaday. Waxa jiray waqti yar oo shaqadu ay naga hakatay oo dadku ay in badan hadalayeen, waxaanu u yahay hakadkaasi hakad farsamo ayuu ahaayo qoladii dib u qol iyo shaqaalihii farsamooyinka ay u shaqeynayeen ayaa ay la garan waayeen dadkii dee farsamadii ay keeneen ee cusbay dabay la garan waayeen, taana waanu xallay. Waxaanu nahay mas-uuliyiinta u xil saaran in aanu ka soo saarno cashuurta waajibka ah ee cashuurta sharciga ah ee kala duwan ee containeriska iyo general cargo-ga iyo sidoo kale xoolaha iyo badeecada kale ee ka dhoofaysa dekedda Berbera. Waxaa sidoo kale ay customs-ku ay ilaaliyaan keliya uma joogaan oo keliya ilaalinta cashuuraha, balse sidoo kale waxay kontroolaan in ay dalka security-ga bulshada arrimaha yacni waxyaabaha badeecadaha aan dalka dangerous-ka ku ah, badeecadaha sharciyan aan la ogoleyn dhaqankeenna iyo diinteenna iyo nidaam ahaan aan la ogoleyn baynu kontroolaa. Sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee kastamadu ay qabtaan waxaa ka mid ah in ay fududeeyaan global chain supply-ga trade-ku ku socdo. Xisbiyada mucaaradka xaqugalin baa la qaatay, dekedii baa la wareejiyey, dekedii baa baabaday, dekedii baa xidhatay. Taana midina jirin, dekedu mana baabin, mana xidhmin. Madaxweynuhu muxuu sanuuyay in dekedu cusub laynoo dhigo, system cusub oo wanaagsan laynoo dhiso, inaynu litafaahum la yeelan, maadaama dowlad la ictiraafayheen shirkada caalamiya oo caalamka oo dhan ka shaqeeyo 70 dekad oo caalamiya oo kuwa Yurub ku yaala iyo kuwa Sacuudi ku yaala iyo kuwa dalal kale ku yaala maamula. Ilmahan saxaafadda kusoo noqnoqonaysa ganacsatayaashana xalay toole in oon jilbaha istarnay, insha allah iyaguna aad bay ugu mahadnaqayeen xukuumadda iyo waxqabadkeega. In wixii yaraa ee xaalxaal ee dhiman ee laysla afkaran waaye ee ahaa safety-ga iyo waxna waa la saxay. Marka bal laga daayo waddankeena dhaliisha loo soo jiidayo iminka DP Wall waxa weeye intaasoo dekedood bay gacanta ku haysaa oo waa maalgashi caalamiya weey. Marna waxaan odhanaynaa aqoonsi baa la doondoonaya, marna maalgashiyaashii caalamiga inoo yimiday waddankeenni baan leenahay ma rabno. Wasiiradda maaliyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan iyaduna goobtaasi ka hadashay waxay warbaahinta u sheegtay in kormeerkan habeenimada ay ku dhex maraysay dekedda Berbera ay ka mid tahay dardargelinta lagu wado muddooyinka ugu dambeeyeyba dekedda magaalada Berbera. Kulaylka duhur hadday tahay ilaa caawa shaqaynaya waxaa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Annaguna waxaan leenahay aad baa u mahadsantiin, Ilaahay ay ka jisaaysiin. Shaqooyinka qaar lama eego uun lacag, laakiinse waxaa la eegaa wadaninimo. Wadaninimo muuqata runtii meeshan ka muuqata. Dadku waa waqti adag, waa dhibaato, waa kulayl inta yara socotaaba dhididaysa. Dadka haddana u bareeray inay habeen iyo maalin sidaa u taagnaadaan runtii aad iyo aad baan u bogaadinaya, aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa halkan aan oo sidii hore loo shaqayn jiray iyo sidan loo shaqeeya ma odhanayna boqolkiiba boqol markiiba waa la isla qabsanaya, laakiinse waxaynu nahay meelahay ka soo shaqeeyeen meesha ugu wanaagsan ee shaqadeedu socoto. Waayo dadkii ka shaqeynayay baa u diyaara inay ka shaqeeyaan oo og inay tahay halbowlihii Soomaaliland laga waraabinayay. Waxa weeyaan maanta Ciise iyo raggaa la midka ah ee runtii naftoodii u horay inay ka shaqeeyaan markabka maanta siday containeriska 577-ka daqiiqadaha ku rogay. Waxa weeyaan waxay qaranka ayay runtii u hiiliyeen oo u shaqeynayaan. Waxaanan cadowga Soomaaliland anuu garan maayo, laakiinse dekad baa istaagtay, dekad baan shaqeynayn, wataa dekadii shaqeynaysa.
كيستكلا وحا وسيرو دو ماتا اي كوري تيسي غاري بويدا او احنو عبيه هادامية مامل